sida aad la socotaan 21 August 2021 wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay gudi ka kooban wasiirka cadaaladda wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamayaqaana oo ka shaqeynayay dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday Gulweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya iyaga oo aan waxba galabsan dhacdadaas falkaas waxa geystay ciidamada Amisom oo halka joogay gaar ahaan qaybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan gudiga oo shaqadiisa isla 22 bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdi African Union Amisom iyo guud ahaan cidii hawshaasi ay qusaysay oo ay ka mid tahay dawladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa waxaan isla garanay in guddi madax banaan ee Baaris loo xilsaaro hawshaas oo maaragta African Union ka socda waxa kale oo isla garanay in ay garowsadeen falkaas inay ciidamada Amisom uu ka dhacay waxa kale oo aan isla garanay in natiijada ka soo bixi doonta gudigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay sidaas daraadeed gudigi annaga dawlad ahaan annaga iyo Uganda waxaan ka ahayn goob joogiyaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dawlad ahaan dawladda federaalka Soomaaliyeed waxaan noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqeynayay gudigaas xaqiiq raadinta ahaa sida daraadeed baaristii dheereed kadib waxa soo baxday in dambiga uu ku cadaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta meesha lagu laayay maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro maxkamadii ciidanka ahna waa la dhisay natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay xukunkana wuxuu u dhacay sida tan laba kamida eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay dil saddex kamid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xariga arrinkan waa arrinkii ugu horeeyay inta haddeer Amisom aan wada shaqeynaynay kiiska noociisa u dhaca waa kiis ugu ba dawladda Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan dilka goobtu ka dhacaayo waa lala soo wadaagi doonaa waxa kale oo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareenadii iyo eheladii loo geystay dhibkaas in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynay askartaas taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan maxaa la dhihi jiray shaqada socota oo maaragta cadaaladda taasna xaqiiqdii waan ku amaaneynaa guud ahaan qareenadii iyo baariyaashii shaqadaas ku jiray waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo guud ahaan African Union iyo mission-keedii dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan hawl aad u muhiim ah saasoo ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf wayna si sax ah ayayna noogala shaqeeyeen waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo wakiilkoodii African Union waxa kale oo rabaa inaan u mahadceliyo Amisom guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan inta cadaaladiisa ay socotay noola shaqeeyeen waxaan kale oo mahad gaar ah iska leh dawladda Uganda oo xaqiiqdii ayna waxba qarsan shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan waxa kale oo rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha gudigan u xil saaray inay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan
دولة الصومالية مرة وحي جرب تعلمت على الشعب كذا وحي رادين دون تا حقوا ذا أنت هرتي أو أهفلين تا إيو مقدوعة إيو واحد من دبته أجناني نهدي إلى يرهدو وعربنا مرك إن عن شعب الصومالية ده يوجدان إن هو قوض وميو وكم قنت هاي لا جرب تعلمي هاي لعدو إن كانوا عانوا كلاه إني سنصور نقولن أو أي شعب الصومالية أي دب دب دم بحنون نوع صوت كلا أدري منه معركة استراتيجية سدان هروش يعني أيا لقد ديارنا أيا وأنا اللي دبت أجنا أيا وزير دقة عشان دقة وحقيق ذي هو عشان بودق واحد ومعركة شقة عيدا ماذا وأنا لي جوا أيا ذو حقيق ذي ستة وصو قسيسي يدلك يموجين أيا كانوا وقام هاد علينا هذا oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees tayo waa telesom